in ka badan 180 qoys oo barakacayaalaha ayaa soo gaaray deegaanka Garasbaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwa oo ka soo barakacay deegaanka Janaale oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Dadkan oo laga dheehan karo wajiyadooda dal fara badan iyo haraad oo ay u sii dheertahay gaajo, ayaa waxa ay ka soo barakaceen dagaaladii ka dhacay Janaale iyo duqeymo joogta ah, sida ay sheegeen. Qoysaskan ma haystaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida hooy ay seexdaan, biyo iyo raashin, waxaana ay daadsan yihiin meel bannaan ah. Halkaas ayaana lagu sameeyay xoogaa raashin ah oo nafta ay ku cishtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Shabeelle. Janaale ayaan ka soo barakacnay. Dagaal ayaa ka bilaabtay. Dagaalkana maalinkii Khamiista ayaa diyaarayaal meesha wareegayeen. Waa cabsanay. Ilmihiiga jimcihii baa ka soo baxsaday aniga. Saasay jirta halkaan ay imaaday. Kaamka meelahan loo dhabeeyay. Meeshaana hadda raashin loo karino, hooy ma lahaysto, guri ma lahaysto, raashin ma lahaysto. Magacaygu waa Muumar Guure Aadan. Walaal ka barakacay degmada Janaale, ka barakacay gaar ahaan gumee 8 ka barakacay oo Janaale ka mid ah. Maalintii Khamiis, Jimco kasta, Khamiis kasta Janaale, Khamiistii laan shaqaysanaa, usbuucii hal mar aan shaqaysanaa, Khamiistii diyaarad oo saanya oo 4 imalaniin kooyo barki shaqaysanaa waa in. Sabdidii ninkii beesaga waxbay, ninkii miskiinska in sabdii axaddii sabdidii si baawar kor walaa sali raasiday, axaddiina 4 saac markii la gaaray koolsaan iyo jug iwaa yaraana gaareen iyo xabado 6 saac markii ahaytay madaafiica bilaabatay ilaa buula aruunde ilaa duguriir wa soo lugayn buula aruunde aan baawarka soo raacay. Waxaa imaaday xamar, waxaa ku noqday dadna waa ku dhintay, waa soo baxnay anakoo si soo lugeynayni aan waxa imaanay meel duur ahaan imaanay meeshii aan ka soo lugeyn. Haddana markaas aan imaanay buul aluundo baabuur haddana ka soo racnay oo wiil baabuur wata naga hor imaaday oo intee soo baxa baabuurkan dhaayo baabuurkii aan soo saari sidii xamar nuukeen. Xasiina Faarax Cabdi oo ah gudoomiyaha kaamka Waafi iyo Cabdiraxiin Cabdullaahi Liibaan, xogeyaha deegaanka Garasbaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo dadkan halkaas ku soo dhaweeyey, ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda in xaaladooda il gaar ah ay ku eegaan dadkan. Kaan barakaca ahaana soo gaaray oo ka kala yimaaday daafaha Janaale, sida tuulooyinka Janaale u dhow ayay ka imaadeen iyagoo rafaadsan oo barakaca oo waxba haysan oo weel wadan oo dhar wadan oo cunto wadan oo qof walbaaba naftiisa la carra qofna naftiisa maxay ahaayeen ka maqan yihiin oo dadkiisa qaar ka maqan yahay. Marka dadkaas oo dhibaataysanana soo gaaray, dadkaasaan meesha ku haynaa, dadkaas hadda 180 waaye. Ka maamul ahaan xaaladdaas oo kale iyo xaalado badan aan goobjoog u nahay maalin walba. Maamulkeena degmada Garasbaley, maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha gargaarka, xaaladahaas oo kale iyo kuwa ka badan ay maalin walba ka jiro. Garasbaleyna waa meesha ugu badan oo marti gelisa qaxootiga Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Marka waxaan goobjoog u nahay xaalad aad u adag ee adag tahay qof bini'aadan inuu wajaho. Qoysas, guri iyo cunto, biyo midna aan haysan, musqulo lahayn, cudur kala sheegayo faafayo, waa dareemi kartaan dhibaatada uu leeyahay. Inta meel isku yimaadaan aan hooy lahayn, aan guriyo haysan, musqulo haysan, biyo haysan, haddana culayska intaas la'eg hal meel oo santar inta la iskugu keenay raashin loogu sameeyo. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in dadkaas wixii gargaar ah oo ku aadan si bini'aadanimo leh loogu fidiyo. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.